kusoorada barnaamijka caawiya caalamka qodobada wararkeenu ugu waaweynna waxa ay kala yihiin golaha wasiirada dalka Britain ayaa yeeshay kulan ay ku go'aaminayaan inay taageeraan heshiis qabyo ah oo lala galay midowga Yurub kaasoo ku saabsan qaabka ay Britain uga bixi lahayd midowga Yurub warbixin dheeraada iyo falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah Gaza waxaa laga dhawaaqay xabad joojin kadib dagaal xoogan oo laba maalmood u dhexeeyay Israa'iiliyiinta iyo xoogaga Falastiin warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa dalka Nigeria taasoo ku saabsan warar been abuur ah oo laga baahiyay Facebook iyo natiijada halista ah ee ka dhalatay waxaanu eegaynaa filimka cusub ee laga sameeyay dadka muslimiinta ah ee Johannesburg Koonfur Afrika kala soo BBC News Somali Television ka raadiyaha online ka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal aniga waa maxamed abdi xaraar idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay kulan degdeg ah oo lala yeelanayo Theresa May ayaa socda kaasi oo la rajaynayo in golaha wasiirada ay dhameeyaan ama ay dhameeyaan heshiiska Britain uga baxayso midowga Yurub kaas oo muddo dheer la sugayay heshiiska ayaa ogolaasho uga baahan golaha wasiirada iyo baarlamaanka inta aan loo sheegin xubnaha kale ee midowga Yurub iyo baarlamaanka Yurub UK iyo midowga Yurub ayaa in ka badan sanad isku dayay in ay isku raacaan sida ay uga bixista ama ka bixistu u shaqeynayso iyo waxa uu noqonayo xiriirka dhinaca labada dal ee mustaqbalka hadaba caqabada Theresa May hadda hortaala ayaa ah in ay xil dhibaanada taageersan heshiiskan qabyada ah aanu dhageysano hadaladii ay baarlamaanka maanta galinkii hore ka tiri We will not rerun the kuma calaneyno aftida kuma laabaneyno go'aanka dadka Britain waan ka baxaynaa heshiiska ganacsiga iyo siyaasada lagu wadaago khayraadka badda iyo tambeeraha waxaan soo ceshanaynaa maamulka lacagteena qaynuunkeena iyo xuduudaheena waa fulinaynaa ka bixista Yurub UK waxay midowga Yurub ka baxaysaa 29ka March 2019 wagaag adaba xil dhibaano badan oo dhankeeda u janjeera iyo sidoo kale xisbiga shaqaalaha iyo mucaarad kale ayaa ka shakisan qorshaheeda ka bixista ama si cadba uga soo horjeeda waa kan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka Jeremy Corbyn oo isna hadlay Even conservative MPs hatta xildhibaanada conservative-ka ayaa la yiraahdo ra'iisul wasaaruhu kala doonsiiyo waxa adduunka ugu xun iyo guuldarrooyin xun goorba ayaa ra'iisul wasaaruhu garanaysaa in midkoodna aan la aqbalaynin that neither of these options is acceptable waxaa adaba wariyaha BBC-da Ross Atkins ayaa la socday wararkii ugu dambeeyay isagoo jooga Brussels ayuu warkan noo soo diray briefing has begun waxa bilaawday kulamada safiirada matalaya xubnaha midowga Yurub waxa la siinayaa xogta faahfaahsan ee ku saabsan waxa ku jira heshiiska qabyada ah ee ka bixista Yurub waa inaan cadeynaa intani tahay kulan albaabada u xiran yihiin balse waa bilaawga hab rasmi ah oo aan filayno in ugu yaraan uu soconayo hal toddobaad halka 72ka xubnood ee ku haray midowga Yurub ay si faahfaahsan u eegi doonaan iyagoo go'aansanaya haddii ay doonaan iyo haddii kale waxaa gabla markana hadii aanu eegno qodobada kale oo ku jira wararka caawa ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen iyadoo ay qaar kalena ku dhaawacmeen kadib markii dagaal qowmiyadeed uu ka qarxay magaalada Moyale Saka magaalada Moyale ee ku taala koonfurta dalka Ethiopia waxaa horay uga dhacay dhowr isku dhac oo caynkan oo kala ah u dhaxeeya qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida dagaaladaas ayaa ka dhashay dhul iyo daaq la isku haystay madaxa hay'adda cunnada adduunka ayaa sheegay in kala bar dadka reer Yemen ay ku jiraan xaalad macluula David Beasley ayaa sheegay in waddanka uu wajahayo masiibo bini'aadnimo tii ugu xumeyd qarniga waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la soo afjaro dagaalka ka dhexeeya taxalufka Sacuudiga iyo taageerayaasha Xuutiyiinta magaalada Muqdishana waxaa lagu soo bandhigay buugga badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed si ay uga hortagaan khatarta soo wajahaysa ka hor inta aysan shaqada bilaabin inta ay ku guda jiraan iyo marka ay dhameeyaanba buuggan ayaa ka dhashay daraasad lagu sameeyay wariyalka kala yimid lix magaalo oo dalka ka mid ah kuwaasi oo loo aqoonsaday xilliga in ay ahaayeen magaalooyinka inta badan ee wariyaasha kala kulma dhibaatooyinka iyadoo la eegaya falal horay uga dhacay magaalooyinkaas Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha ugu khatarta badan ee uu wariye ku shaqeeyo waxay saxafiyiintu la kulmaan dilal iyo dhaawacyo iyo xarag dowladda ayaa sheegtay in ay ku dadaalayso badqabka wariyaha
xabad joojin ayaa ka dhacday xalay magaalada Gaza kadib dagaalkii ugu ba'naa ee dhexmara Israa'iiliinta iyo Falastiiniinta muddo 4 sano ah. 8 qof ayaa lagu dilay shalay iyo dorad markii dagaal yahaniin Falastiiniyiin ah ay ku rideen dhinaca Israa'iil 406 gantaal. Ciidanka Israa'iiliinta ayaa 406 bambooyin ku garaacay Gaza. Maanta wasiirka difaaca ee Israa'iil Avigdor Lieberman ayaa ku dhawaaqay in uu iscasilay isagoo diidan xabad joojinta oo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin la isugu dhiibayo argagixisada. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya. Waa xabad digniin ah. Kadib diyaarad dagaal oo Israa'iili ah ayaa garaacday istuudiyaha telefishin ay leeyihiin Hamas. Dadkii ayaa argagax ku jira, dhismahana waa laga daadgureeyey. Israa'iil waxay sheegtay in weerarka cirka uu jawaab u ahaa in ka badan 400 oo gantaal iyo madaafiic lagu soo riday Gaza oo koonfurta Israa'iil ku soo dhacay. Qaar dhexda ayaa laga qabtay, qaar kale ayaa guryo ku dhacay. Dagaalka ayaa bilowday Axadii markii ciidamo si gaar ah u tababaran oo Israa'iili ah oo ka howlgalaya Gaza ay joojiyeen kooxo Falastiiniyiina ka hor inta aan rasaas culus la isweydaarsan. Aaskoodii waxaa ka muuqatay dadka caro ka hor inta aan la kordhin gantaalada laga tuurayay Gaza. Wiishash ayaa qaylinaya koonfurta Israa'iil. Nin Falastiini ah ayaa ku dhintay markii madfac oo ku dhacay dhisme ku yaal magaalada Ashkelon. Dadka deegaanka ayaa loo sheegay inay haystaan 15 ilbiriqsi oo gabaad ay ku helaan. Ma seexan karin. Waxaa jiray wiishash badan habeen barkii. Waxay noqotay inaan gabaad raadsanno. Waqti nagu filanna ma jirin. Kadibna markii aan gabaad helnay, bambooyin iyo cabsi ayaan ku jirnay. Xitaa gurigaaga kama bixi kartid. Israa'iil waxay sheegtay inay duqaysay 150 goobood oo Gaza ah. 7 Falastiini ah ayaana lagu dilay. Dhismooyinkii ayaa dhulka lala simay oo uu ku jiro midka dhakhtarkan oo isagu badbaaday, laakiin wax walba ku waayey. Dariska ayaa telefoonka igu soo wacay. Waxay yidhaahdeen dhismaha degdeg uga bax. Si dirqi ah ayaan uga soo baxay oo aan dadkii bannaanka u soo baxay ku soo biiray. Kadibna waxaan ayaa dhacay, dhismihii oo dhan waa uu burburay sidaad u jeeddo. Waxaa jiray dadaal ay wadeen Masar iyo qaramada midoobay oo lagu galayo xabad joojin muddo dheer oo Israa'iil iyo Xamaas dhex marta, laakiin dhacdadan kadib oo ah tii ugu darnayd muddo 4 sano ah, fursad intaa la helo waxay u muuqataa mid sii fogaanaysa. Hadda xabad joojin aan adkayn ayaa jirta, laakiin cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah ayaa labada dhinacba ka jira umana ee ka mid degaysa. Saansaan dagaalo kale ayaana muuqata. Wahagaag, dad badan ayaa horey u maqlay saameynta ay yeesheen warar been abuur ah oo laga baahiyay Facebook-ga dalka Mareykanka iyo Myanmar. Laakiin ka warrama dalka Nigeria, qaybta baaritaanka wararka Afrika ee BBC-da Africa Eye ayaa heshay warbixin gaar ah oo ku saabsan saameynta halista ah ee ay wararka been abuurka ahi u leeyihiin gobolka. Suheiba Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa. Muuqaalkan ayaa caan ka noqday Facebook-ga dalka Nigeria bishii Juun ee 2018-kii. Waxaa lagu sheegay in uu ahaa weerar ay ku qaadeen muslimiinta fulani bulshada Berom ee Kristaanka ah, laakiin waxaa la ogaaday in uu ahaa muuqaal lagu duubay Jamhuuriyadda Congo sanadkii 2012-kii. Qiyaanadan waxa ay ka sababi lahayd dhimasho daran magaalada Jos ee dhacda bartamaha Nigeria. Baaritaan ay samaysay BBC-da ayaa lagu ogaaday caddaymo muujinaya in boqolaal warbixinno oo warar been abuur ah iyo hadallo nacayb ah ay sii hurinayaan kicinta rabshada ka dhaca gobolkan xiisaduhu ka taagan yihiin. Booliiska Jos ayaa sheegaya in in ka badan 18 qof ay ku dhinteen natiijo ka dhalatay warar been abuur ah oo Facebook-ga la soo dhigay. Arrin dhacday 24 Juun 2018 ayaa koox Kristaan ah waxa ay xireen wadooyin ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada, gaadiid ayay gubeen, waxa ayna dileen 12 rag oo muslim ah. Magaalada Jos South ma weerarin waqtiga, laakiin sawirada ay arkeen awgood waxay xireen wadooyinka, gawaaridana way gubeen, dad badan ayaana dhintay.
رجل انتي وحكم اهم محمد الاول هو يدا صوكر سطح حاجي حبيب محمد ايانا يولي كبابين مرقدي دلك ويل كيدا ويدريالي جري وان صوبر باريي ما هيستو ويل كلي ويدريالي جري مروال بوان بنانك اوبحو وحو ايتو سنجري انو ايقوال وليو دكتور سام غودونغوس او كاميد اه بلشادة بروما ايا امينسان ان لو باهن يهي ان فيسبوك ووحبادن كاقبتو كهادالك ورركا بين ابورك اه ايا دباتدو ده ملكيلياشا فيسبوك غاوا اني وحبادن سميان هدي وحلقا قبان كرو نلال اي بدبادين ايسا وحي نوتحي نلال ايا جيري فيسبوك وحرون كله هلكن ليغوس ايا دابعي قرشة لوغو هرتغي ورركا بين ابوركا اي نيجيريا بشي اكتوبر اي سنت كان بيان اي اصغو درين بي بي سي ده ايا شركة دا وحا اي قراتي ان اي مسوليات كساران تهي بدقب كددك اي ناكو هرتكتو فافيد دا ورركا انانجرين اي نعيبك وحا اي شيغان ان اي سياد اه اولاد دقالامي دونان ورركا اس اي وليبا ان بلشادة لغو عيه قليا ارنتان طبعاً سامينتا يكو كوين بوي كاسو غاري كران هدي آدن اسكوهو بينو حيابها هاد فيسبوك ايو براها برشادة كهيليسو مرول بوحاد نغلسو عن كرتان بي بي سي سومالي فيسبوك فلن رادي بي بي سي نيو سومالي هل كاسي واد كهيلي دونتو موقالو فلنغين ديرادا ايو ورارك اوغوا وين سيادو هشو ورارك يوغو دنبي سومالي عالم كان نغلسو بي بي سي سومالي تويتر ايو انستغرام ولو حاين أصو سعداء أواد غيوة هادن بكودة ودونتان بلشة أي داقان أتاهاي إن أي قبلها بحيان أو أي ويلو سيالكمان مركة أي داشان قيب تدن بأياد كودة ودونتان قدر ير أو نساشاة دبادت habeen wanaagsan daawadayaal wali waxa daawanaysan caawi caalamka waniga maxamed abdi xaraari balan idin xasuusiyo qodobada caawi wararkeena ugu waaweyn golaha wasiirada dalka britain ayaa yeeshay kulan ay ku go'aaminayaan in ay taageeraan heshiis qabyo ah oo lala galay midowga europe kaas oo ku saabsan qaabka ay britain uga bixi lahayd midowga europe waxaanu eegayna filimka cusub ee laga sameeyay dadka muslimiinta ee johannesburg ee magaalada dalka koonfur afrika mid kamid ah doobka dhaqanka Soomaalida oo dhawaan kamid aha dadkii isugu jiray aqoonyahanada iyo suuganyahanada iyo salaadinta iyo siyaasiinta Soomaalida ee lagu marti galiyay bandhigga todobaadka Soomaalida ee London lagu qabto sanad walba isagoo si gaar ah loo marti qaaday sanad loogu marti qaaday sanad guradaasi hadaba qaybtan wareysiga caawa waxa marti inoogu ah Baqar Axmed Iimaan warsame oo studio ee la jooga Baqar Axmed ku soo dhawow BBC Somali TV hadii aan ku idiyo su'aasha ugu horeysa maxay ahayd wajidada dalkan u timid yaad la kulantay maxaad oo ka qaado faa'iidaha dadkii dalkii aad kula noqon doonta aad baan kaaga mahadcelinaya BBC da wariyagan iyo fursadana ay siin caawa inaan idinku soo booqdo Bush House BBC London Broadcasting House wala bedelay aqal ka hore Bush House ee muddo la yaqin okay Broadcasting House bali raada ka aday si doona waxa sida adigu baafka ku dhufatay Somali Ways ayaa aniga iyo fanaaniin iyo qoyaar badan iyo suugaaliina nagu soo macsuuntay ee harintooda ay ku leeyeen London ee waxa kale oo ka sii faa'iideystay ee bulshada London ku nool oo moogtay khaas ahaan bisha ka soo jeeda Somaliland oo la kulmay aqoonyahano badan siyaasiyiin badan oo moqteen aniga wareysi ii weydiiyeyna wax badan kala faa'iideysanay waxa kale oo fursad u helay inaan maayirka London la kulmo oo kala hadlo moqtay ama community-ga Soomaalida halkan London joogta sidii wax loogu qaban lahaa macabashooyinka ka cabanayaan taasna way soo tagashay marka hadda waxyaabo badan baan ka faa'iiday socdaalkaygan wax kale oo kula kulmay meeshan gudoomiyaha xisbiga ee wadani Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiin badan oo kala shaqeeya ee u qaabilsan ee London ee xisbiga magaalooyin badan oo ka baxsan Londonna waan tagnay adu waxyaabo badan oo aan soo ran karo faa'iido badan baad ka heshay
amma kaga soo kordhay ma weer aragnimo badan baan ka soo faa'iday London socdaalkaygan waa gartay markii aan dalkii u noqono waa waxa tahay mid ka mid ah doobka Soomaaliyeed maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed maanta waxay waxa loo baahan yahay in ay ka wacyi galowdo wallahi iyo su'aashaas aad ba important u weydiisid Soomaali khaas ahaan haddana waa la sii kala boqtay Soomaali waa dugtay madax xaalad ay mariso imkan waxaan ku noolaan ka imid amaan degan Soomaaliland Soomaaliland in badan waa laga deerinayaa maanta xaalad ay ku sugan tahay waxaan u baahan tahay Soomaaliland maanta badbaado qaran sidii waddanka loo badbaadin lahaa waad ka wareysaan oo idinka wax idinku seegan ma jira caalamka dagaaladii ka dhacay maalintii dhaweyd koonfurta lascaanood oo aynu ognahay halka loo qaaday ama jigjigay in lagu marti geliyay xaqna waxa u lahay Soomaaliland waa dawlad reale markii uu joogay taa iga noqon adigu siyaasi ma tihid maxaa islaada bulshada way tahay inay ka wacyi galowdo taa u soo socda waa taa adigoo maasan waxa weeyaan maanta siyaasadu meel walba way gashay cidda maanta arrintan kaaga sheekeynayo cid walba way khuseysaa siyaasi bay khuseysaa madax dhaqameed bay khuseysaa dadkii madax dhaqameedka ahaa tala lagama siinayo waddankii maxaa waddanka lagu badbaadin karaa lama lahaa dad baad moodaad siyaasiyiin ah inay isku koobiyaan oo taladii gacanta ku haystaan la siinayn oda dhaqameedka ama duubabka laftigooda waxaa lagu eedeeyaa in ay hadda sicir barar noqotay iyagu is hayhaystaan adigoo kale markii aan ka soo qaado marar waxaad dhex boodaa xisbiga wadani miyaana xisbiyada ku sinayn ama siyaabo kale maana jirin oo dhaqameedka uga qayb qaataan kobcinta bulshada iyo wacyigelintooda aad iyo aad way fiican tahay su'aal fiican madax dhaqameedyadii waxa fiican in iyagu marjici loo noqonayay markay saddex xisbi isqabsadaan ama cidda kale isqabsada ciddii talada loola tegay weeyaan madax dhaqameedyadii ayaa iyagu maanta kaba dheereeya siyaasiyiintii oo ku milmay nin wal oo suldaana ama nin mudood wax dhaqameed reerku ka soo jeeda maanta doorashadii ka dhacday ee Soomaaliland lama oran karo doorasho dimuqraadiyad ay ahayd doorasho maanta waddankii ku baabay bay ahayd waxaana sababiyey madax dhaqameedku inta meel walba maraan bay lahaayeen waad ogtahay in laba beelood oo waaweyni madax dhaqameedkooda iyagoo isku baxaysteen taladii dalka haddii aan soo koobno barnaamijka waqtiga naga sii dhamaanaya maxaad is leedahay ama adigu u qabanaysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo tan Soomaaliland gaar ahaan waxaan anigu maanta talo ku bixin lahaa Soomaaliland cidda maanta dhex ka noqon kartaa anigoo laygu tirinayo xitaa wadani anigu wadani waxaan u galay dee waraabuhu qofka yiraahda xaggiisa warkadaay ka daayo cararaa marka waxaan arkay axsaabtii kaleena wadani noogeelka qabowd ahay haddana maanta anigu waxaan ku baaqi lahaa wadanku suu badbaado u helo gogol labaneed ayuu u baahan yahay la dhigo gogoshaasna maanta beesha ka soo jeedo ayaa ku baaqi lahayd inay maanta Soomaaliland maanta iskuma iman karaan iyaguna isma indha buuxin karaan laanoo laba beeladna way isxulufaysteen oo jeegani waxbay la baxeen beel kalena waxay leedahay halka aan ku sinno aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaas wuxuu ahaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo nagu soo booqday istuudiyaha haddii aan dhanka kale eegnana gobolka Tana River ee ku yaala koonfurta bari ee Kenya gabdhaha yaryar ee u dhasha qowmiyadda Oromada waxaa la sii alkunta maalinta ay dhashaan waalidiinta gabdhahan ayaa qaba in dhaqankani uu hubinayo mustaqbalka gabdhaha iyo inuu xoojinayo xiriirka u dhexeeya qoysaska iyo bulshada gabadhaydu waa 4 bilood jir waxaanan siiyey wiil lagu magacaabo Ibrahim cid kale uma iman doonto oo ma guursanayso xitaa haddii aan dhinto taasina waa sida dhaqanka iyagu yahay bulshada Oromada ee ku agnool wabiga Tana waxaa gabdhaha ragga loo doonaa markii ay dhashaan daraara waa dhaqankeena waana mid muhiim inoo ah aabbaheed ayaa dhiibay anigana ma aadan diidin marka ay weynaato ayayna isguursan doonaan si loo arka in gabartay doonan tahay aabbaha caruuska mustaqbalka ayaa gacanta kaga xiro maro
waan u dooray wiilka, waxaanan aabihii u sheegay inuu la yimaado daraaraa oo ah calaamad muujinaysa inay doonan tahay. Waalidiintu waxay aaminsan yihiin inay ilaalinayaan mustaqbalka gabartooda haddii ay wax ku dhacaan. Ma diidi karto hadalka aabaheed, waa go'aankiisa, sababtoo ah isagaa yaqaan waxa u wanaagsan. Waxa kale oo ay sheegayaan in dhaqankan uu xoojinayo xiriirka labada qoys. Wagaag balimankana wararka ciyaaraha ee caawa haddii aanu eegno, Fulham ayaa ceyrisay tababare Slaviza Djukanovic. Waxaa lagu bedelay Claudio Ranieri, kaas oo horey kooxda Leicester u qaaday horyaalka dalkan Ingiriiska sanadkii 2016. Fulham ayaa ku jirta kaalinta ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska iyadoo leh 5 dhibcood oo kali ah 12 kulan. Guddiga Olombikada Kanada ayaa sheegay in ay ka niyad jabeen in kadib markii ay muwaadiniinta Calgary ka codeeyeen tartanka in magaaladu martigeliso ciyaaraha Olombikada xilliga qaboobaha ee sanadka 2026. Magaaladani waxa ay markii ugu dambeysay martigelisay ciyaarahan sanadkii 1988. Dadka muslimiinta ah ee Koonfur Afrika ayaa qayb weyn ka qaatay film ku saabsan burcadnimada oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Filmka ayaa iftiiminaya nolosha dadka noolaaba aan lagu soo bandhigin filimada iyo baraha bulshada. My new film is called Mayfair. It's a gangster film. Filmkayga cusub waxaa la yiraahdaa Mayfair. Waa film ku saabsan burcad. Waa wiil fahmi kari la'san go'aamada aabihii. Wuxuu isku dayayaa inuusan sidii aabihii noqon, laakiin ugu dambeyn sidii aabihii unbuu noqonayaa. Filimku sidiisaba waxa uu ku bilowday aniga iyo saaxiibkii Cumar. Waanu jecelnahay filimada weliba kuwa dembiyada. Sheekada ayaa ku saabsan dadka Hindida iyo muslimiinta ah ku nool Koonfur Afrika. Mayfair waa xaafad wanaagsan, waana halka ay ku nool yihiin bulshada Soomaalida ee Johannesburg. Waa bulsho cajiib ah, waxyaabo wanaagsanna samaynaya oo magacooda kor u qaadaya. Waxay ila tahay in filimka Mayfair marka laga soo gudbo wiilka iyo aabihiis oo ay sheekadu ku saabsanayd, sidoo kale in filimku uu ku saabsan yahay dadka soo galootiga ah ee cusub. Aabbaha iyo wiilka ayaa ka baqaya isbeddelada dhacaya, taasoo noloshooda aad wax uga beddelay. Aabbahaba ugu sii daraadee wuxuu la qabsan kari waayey isbeddeladaasi. Waxaan rajaynayaa in marka dadka ay daawadaan filimkan ay arki doonaan, ay waxna ka fahmi doonaan qaybaha ka midka ah Johannesburg oo aan lagu soo bandhigin baraha bulshada iyo filimadaba. Halka aan isleenahay waxbuu filimkeennu ka bedeli karaa. Shirkadda filimada waa keliya inay badin doonto filimada ay soo saaraan iyo jilayaasha waxyaabaha ay jilayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay dadku ay u arkaan filim ka duwan oo sheekadiisu ay qoto dheer tahay oo iyagana ku dhiirigelin doonto inay sheekooyinkooda sheegaan. Inta ayaan ku soo afmeerayaa, habeen wanaagsan.